كوبالك الساحل وحساكا سرسمية لوغة بلابي قيبينتا كارك عود بحياشا وحانا كورمير كوسو سميي كوبا كاررقا سيلاك قيبينة يي مسولينتا كوميشنك دورشوينك قرنك سومالي لان يو قابلسان كوبالك الساحل مامولك كوبالك الساحل مارياشا ديكادة بربرا يها ما كيد كشدالك بربرا وحانا غورينتي بالكا سيكاد لي قدوميا كوميشنك دورشوينك كوبالك الساحل حامد علي محمود يسود وكالي كوميشن رفاضمو يي إبراين وقت سن كوميشن كدورشوين كهير قران وحاني هالكا سيه كشيغيني بلوشادة قوبالك الساحل ايساكا صفاف داردير وقالين قادة شادة كارك عود بحياشا وحانو كومرناي كورمير قوبهي مغالة قدهي ده اسلامر مغالة بربرا قدهي ده اسلامر كانا قوبها اوغو كارر كبادن يالان نوحان آدو مهدنغا يا ايدن كقرانكا سوغي امنيغا قوبها يو إلى أن تكون هناك أي شخص يقول لك أن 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 هناك أي شخص يقول لك maraya hamaha shidaalka marayaha airportka iyo komishanerada dhamaantii waa mahadsantihiin waxa si rasmi ah uga bilaabmay gobolka saaxil ee kaar qaadashadii alxamdulillaah ila hadana sidaan wararka ku heleyno iyo goobahan aanu soo marnay ee magaalada dhexdeeda si fiican oo nabadgelyo ah uga socdaan cabashooyinkuna waxyaabo yar yar oo aan naflahayno markii la xaliyay mooyaane ila hadda cabasho la sheega ma jirto waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inay sida iyo si ka fiican inoogu dhamaan doonaan dadka gobolkana waxaan leenahay insha Allah ta'ala si fiican isu diiwaan geliya kaararkii naqaata wax kaarariyana inaga noqonin iyadoo waqtigu kulul yahay hadana insha Allah ta'ala si diiwaan gelinta ay galay hore ee aan waqtiga gelinay aanay khasaare inooga noqon inaynu kaararkeenii soo wada doonano inta yar u dul qaadano ayaanu idinka codsanayna oo aynu noqono gobolka ugu badan ee kaarkiisi qaata waqtiyadii hore kaar badan baan noqon jiray waqtiga waxaan rajaynayaa in aanay kaar inaga noqon qof waliba uu isku xilqaamay inuu kaarkiisi qaato waxay dhamaan 22kii goobood ee gobolka saaxil ka bilaabatay kaar qaybintii waxaanu kormeer ku maraynaa goobihii magaalada gudaheeda ee kaararka inta badan ay yeeleen waxa kormeerka nagu weheliya madaxdii gobolka ugu horeeya bare saabkii taliyihii qaybta marayhi dekedda marayhi hamaha shidaalka een dhamaantay halkaas aan kormeer ku mareyna hawshina si wanaagsan bay u socotaa dadweynaha gobolka saaxil waxaan ugu baaqayna inay kaarka qaataan oo ka faa'iideystaan fursadda dahabiga ah waxa iyaguna halkaas ka hadlay bara saabka gobolka saaxil maraya dekedda Soomaaliland iyo sidoo kale maraya hamaha kaydka shidaalka berbera waxaanay bulshada gobolka saaxil ay ugu baaqeen inay qaataan kaarka cod bixinta maantana si nabadgelyo ah ayuu uga bilaabmay oo kaar qaadashadii ay uga bilaabantay waxaan rajaynaynaa inuu si nabadgelyo ah inoogu dhamaato dhamaan dadweynaha waxaan ku adkaynayaa inay nabadgelyada marka hore ay u foojignaadaan ciidamada booliska iyo laamaha nabadgelyadu si fiican bay u wadaan waana nagu mahadcelinayaa intaa waxaan ku darayaa kale oon doonayaa inaan fariin u diro dhamaan dadweynaha gobolka saaxil ku nool muddada loo qabtay waa 10 ciisho inay kaarka ku qaataan haddii uu qofku waqti u waayo ama uu meel ka fog joogo oo uu marka dambe waqtigaa ka dhici kara dadku ha isku adkeeyaan xagga hore ka qaataan kaadha inaga noqda uma gaaban baynu haysanaa 10 ciisho aynu haysanaa 10ka inaynu ka faa'iidaysano ayaynu rajaynaa insha Allah bismillaahi kariim oo wax kaari aanu nagu soo harin tan waxay ka mid tahay tartanka ay ku jiraan goboladu marka gobolka saaxil doolkii hore waxa ku soo haray kaadha aad u fara badan laakiin waxaan rajaynaynaa doorkan inaanay nagu soo harin oo aynu ka qayb qaadano si migle cidii caqabada ka hor yimaadaana ay la soo xiriiraan komishanka waxaan halkan uga mahadcelinayaa komishanerada Faadumo iyo Ibraahin maantana waxa weeyaan kaar qaadasho barina waxa weeyaan cod bixin marka waxaad moodaa maasha Allah dalkii Soomaaliland inuu hore ugu maray noqday dowladda ugu horeeyay dimuqraadiyadda maasha Allah yani wax aad iyo aad guulo ah waa wax wanaagsan waxa rajaynayaa inay muxuu cid kasta kaar kooda qaadato Britain hadii ay beedmo aan isugu nimaadno oo isugu nimaadno cod bixinta marka waa guul u soo waytay Soomaaliland dadkeena waxaan u sheegayaa horta marka hore kaar qaadashada sidaa loo sheegay inay kaarka qaataan waxay yiraahdaan dadkeenu marka hore
طبعا طبعا عشاء طبعا عشاء واحد واركان واحد وين وبدن ما دام طبعا عشاء واحد بدن يموديا إن الله بدع عشاء وضن بيون يسوب بحد بيتنا يكبوا حسنتو يو كارك أيالين أنت هرنا إسكوا ضفدين إلى هذي وين بدن تيان والله بدع عشاء ورم بدن بيم بقاعدنا يا وحق بجودي هالقاسي يجونا كار لا يقار كم جدد كقاعدنا يي كار كعود بحنتا وحنا الشجين إن يسوى نعكسنا صعوتو كار قيبنتو een aad baan ugu mahadnaqayaa dhamaan een hawlgalayaanada een commissionka hadda masuuliyiin yihiin hadda shaqaaleeyeen ba maanta aniga farxad gaar ah ii tahay oo kaarkaygi oo bedela yaan soo doontay saaka ma sha Allah si wanaagsan bay ugu shaqeeyeen oo degdeg badan marka waxaan leeyahay shacab weynaha reer Berbera dhamaan nin walba kaarkiisa soo doonto kaarku waa muhiim وحبات عض عض بعض عض كاجا نبقى قف كدوانتات سينا يسا ما أنت هو أنك فرح سنة هاي إن كار كيجي درشة ذا عض بعنتا عن هلو أو عض أنك فرح سنة الحمد لله رب العالمين إلى هبا ما هاد سكلة فرح ده أي وين أي يت هاي كار كيجي كوبشين كا عض بعنتا إن ساك هلو عادي عادي أنك فرح سنة كاتو ساكو حنشوجا قبتي وسارد وحبرشة ذا قبل كساحل komishinka een kaarkayga hore ayaa iga lumay een kaarkii ma dib leeygu cusboonaysiiyay saaka 5tii subaxnimada ayaan ku soo kalahay goobta wasaaradda xubnihii komishinka qaranka ayaan u imi kaarkayga la soo sameeyay ayaan qaatay Cabdirsaaq Qasin telefishinka saab magaalada Berbera واو أسبوع كذي في عيسى حلو ما تكشى سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية توم بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها